بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. إلهي مهدل سبحانه وتعالى، إلهي كلي مهدل. وحنا مانتا إدكوية روحوي وحكات كي سواي وحيا لها سعودة كات كي سواي فوش حون له أنباك السعودة وبسيدة أنباك السعودة فيسبوك أنبا تويتر مالكو روحان تهليني وتشعبك نيسو مالان سيد قروح بدنات ان بتجد الهد ايو فوتيين او عليين وحن تعني عيد مدع نبت قلية دا يكون من التريق با ايونا نبت قلية دي سوقي يا الهي سبحانه وتعالى نبت قلية نقول نمي قد بحنتي كوميش شاقان اسناع تهليين ايا ان ايونا اشغال سفع عن القبصدين وحوية إلا ينتد أدكو لسميي أد بحنتها وحصوب حيا كلمة آدي آدي أحن دورشدني أن أدر يرني ما ننتي دويتي سنين تبستحت من كيدي إيو كان بيني دم قلي دوضحين قلي ما قال وين وين بينو سوتشيدين وشرائد بدن الأدون كا وكو وين ايا وح وناكسين ناقا قري ودتكي انم جرنو او مجرتا او حق ودي للدودسي هندنا سبحانه وتعالى نول او افريكا كم مغطا وكاسو مرتلي ايا لاي نغو تلمامي وحا جرا مومنتم في عمبا جرا او اي مانتا دميركا انترناشنال كوميونيتي وغام بلشد عالم كو أي آدي آد أدرين سيهين إن الدنب اللي نقا قالي وإن شاء الله الله تعالى بورشين كبعدنا إن ينوم يرد لي دونتو وإن غون دونتو وح لين وقيم أيو دل كاني تدوي الله أتنسى نحورها تيو أدوك ورنا وحبا سيهين بو حدنا ريزيلينت أينو تد أتكيس نقوني دمراديات كم عان نقطي دورشين عن نقضي أفريكا وقار كوشيني سديه تعود لغو كالهلي حيالها أنا صوصة هي كم متاعي هي كم متاعي لابد حسبي ولغا عود بطي بارلمانكي إن هندانا شير قدومك شير سبيكر كي قاتين سبيكر قدومي أجير ومعها وحشير قدومي إلها صوصة هي قدومي بارلمانك أنا قادني وحيالها عندي حكير جرين نبت قلية نقول عين عندنا أدونكو آي موجودين اي نغا تشيسة اينو دادنا هو قاركا اي نغا راعين هو دانان شرين صومالا إلا وقبائلا دقالكا سعودان ولبي لباطن كون او عيدم تشوغان اي اسكا احترافين كرسيقي صومالا دي صومالا ايو انت اينو جيسيني قدين عقول لسيي وينو تمر كا تمر اينو كو اشكتون وحين هو سوريا ويني انو اسكو حبصاني عندوني دور شاد اني لقى بحوس حسن دونيني دور شاد لو ترتمو ان بلاتفورمز ايشوز مستقبل احتراف ايان هين انو وانا اكسن ودوتو كلا فوفي وحاسس كفاملي وكليهين خل اقعد ايا لا انو كان وحي لا غرحتسي هناك صلاة وشر لنا ما أقانا ميل هكا صلاة لنا وحالا لنا مرود الشيح رقي 94 كده غالك دليه هالكيمي قال حتى يدي 94 كده غالك بس أي نوسو إليين هالكا صورت بحشكو قالوا عطي تاسو حي عبورتي إن قبيل لو فوتيو تشيغانا سميستو لفعل تمو قلت كنو حكو بحي قبيل بكو بحي يشي سمو بحين ريالا سكو سيهاني هذا غير في التمان عطك لو في التمان دوالك على بدي غير باب بدينيا ما كان غير باب بدي لا حنا قد ما وحادي هذا روح ما هي وحكوها لي نك يا احمد شل احمد شل واتقان انا مكي عرفته ونكي او يي مكي انا ما سوال لي هذه ما انت روح لي هي هبر يونسي وان قومينا
haddayna doorashada ogolaano horaan uga taliyey maalintii baan yidhi polling station kasta 100 nin oo hubaysaa la dhigo xagee 1600 oo 640 polling station habar iyo xagee keenaysa 100 in habeen 100 hor dhigto tootooda dadku ku cinayo horta waxa saa soo kiciye weeye waxa website ku yaala suudan kasoo qoray sanad xuleeyada gaalada halgeysaa la laayo airport kaana garaaco soo dadaalay maanta kasoo kabtay dagaalkii sokeeye ee 49kii dadka soo celiya wixii waxaan u sheegaynaa inaan maanta Soomaalina dagaal ka dhicin maanta iyo ay dusha ka saaran tahay ay ku cildaysan doonaan waxa jirta rag baa intay soo taageen TV-ga press-ka ilaaheen waxaa la soo qortay buwaag beenbeena oo lagu footay bay ilaahay footiri baa la soo sameeyay ilaahay waxay ahayd markay ka baxeen miidiyaha in la soo qabtay haday yihiin footirina la keeno cidii keentay footiriga soo sameeyay buwaagta codbixinta soo sameeyay haddii nek laga qaatay commissionerkana la ogaado cidda bixisay intay saa yiraahayeen waa lagu shubtay ayaa dagaal ka dhacay dadka mudaharaad dhigay dad baa ku dhintay ilaa maantana dibadda joogaan waxaan arrinta ogaatay inuu ahaa buug soo haray oo buugii codbixiyaha soo haray oo gobolka saaxil ahaa waliba deegaanka taageera cirro ahaa in la soo qabtaa weeye raggii press conference-ka bixiyey ee dhimashada maanta keenay ee dadka maanta dhintay ka mas-uulka ahaa ee beenta faafiyey in la soo qabta weye 240 sanduuq oo hore loo tilmaamay oo loo jiriyey ayay yidhaahdeen wadeen nagu celiya iyagoo nagala tashan labadii xisbe kale commission-ku ayuu ogolaaday ilaa hadda 6 mid baa haro mid qur oo qaar laga heli ma jiro hal qaarad mid laga heli ma jiro laba maalmood dib u dhacday magaalada saay in codbixintii iyo in result-ka la sheego waxaan arkayna halka in jaleec weyn ka muuqan tahay uu ka muujiyay in magtaqaanay neg la koow in soo qabtaan buugii markay ogaadeen laga xaday kiisiteen soo qabtaan kii u dhiibanay in helaan waddan aan sharci ku shaqeynin oon sulx uun soconayo xirtajab waddan noqon maayo waxaa leenahay natiijada way soo dhowdahay kursi qof ma fadhiisan lahaa nina looguma talogelin inuu keligii helo dadka rabshada laga daayan leenaha masaakiinta 12 maalmood aan ku dul warwareegaynay campaign ku xun ku wadnay aan shaqaysan aan iskuul tagin rabshad kale uma baahnaan Soomaaliland waxaa leenahay dowladda maanta joogta ee bisha Arsanteena waa inuu sharci u shaqeeya sharci inuu shaqeeya taa kasoo baaya ergaaban waxaa leenahay Soomaaliland waxa weeye kasta Soomaaliland ka u baahan idinka qaran u baahan idan kan dekadidi shaqeynayn wadad idin dhamaanin tayaarad idin iman maanta cid u baahan qaran oga baahan ergaawo ma jirto Soomaalidna ku burburmayso sidaas Senegal iyo wadayn laadna ma samaysmiyaan idan ka xumaanta keenay qabiilka keenay garxajiyada keenay monaster baa isku abuurtay adkaysta idan ka jeegan sameeyay waxaa leenahay cidii hesha xusbigana ayaa doorashadana
waan talala isugu yimaada barbaraarna lama ogola. Dalka wuxuu u baahan yahay in wadajir looga wada taliyo, horumarkiisa laga tashado, sharciyada la adkeeyo, ixtiraafkiisi loo laga sameeyo, shaqasi loo abuuro loo sameeyo, wixii hore laga baxo. Dowladnimo ahayn, qaska ahayn, literally ma ahayn dowladnimo, waxaan ku nooleen qolooyinka siiriga noo hayo. Waxaan leenahay weligiinba naqaska isku noqon jiray somaali hadii wadistaan, waanu adkaysan doonaa, kaya waalena waanu qaban doonaa, dhibaatada naga hor joogtana waan dhamaysan doonaa, waxba adeer fuuxa noogu rido bunka noo cabina aan leenahay anaguna insha allahu tacaala cadowgeenu jebi doonaa. Waxaan leenahay ragga waaweyn axmed shir kamid yahay, rag kale imika arkiisi aan ka xishoonayo maana dalka idinka awloodan, ragaan ogahay oo ku jira rabshadaha adeer bale looma yeedho maanta cidiga sida hore ma jirta shakhsiyaadkan la hadlaya wey. Anigu reer Hargeysaan uma dagaalamayno waryaalayn cidagala intii hore ku filan 94-kii tii hore ay isu qoomeynayaan. Marka adeer waxaan leenahay rabshada la joojiyo, waxaan hambalyeynayaa Sultan Maxamed Sudan xisqina inaan hambalyeynayaa siduu fiican u hadlay. Waa la kala baxay doorasha, waa la kala baxay, waa la ogaaday ninka saba ilaahay subxaana wataala kuwayna dil weyn ugu qaraa. Waxaan leenahay doorashadan way dhammaanaysaa, nabad bay ku dhammaanaysaa, ciddii ilaahay u qoreen way helaysaa, halkaasaan hore uga soconna insha allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ka xumay inaan iloobay tacsidii dadkii dhaawacmay, ilaahay subxanahu wa ta'ala u bogsadeen. Dowladda waxaan leenahay dadka hadar yeesho, dadkii dhintaa waxaan seemariyay iimaan, waxaana xilku saaranya if iyo akhrina cabdiraxmaan ereyo taageerayaashiisa dadka waxaas ayuu saaran yahay. Ama laba jeer baan dhaco marna riina iyo may dhiman ogtahay. Marka waxa weeye dadka waxaa ka dambeeyana ilaahay baa akhra kala xisaabtami doona. Qofkii dhintay baa dadkii abuuray fidmada abuuray, fidma huruda dadkii kiciyey ayay dushka saaran tahay. Sabriyama gedigan ilaahay naga siiyo. Salaamu calaykum warahmatullaahi wabarakaatuh.